war cadaad boqolkii afarti kutub sidaasi ku dhammaatay. Qur'aanka kariimka ah wuxuu xambaarsan yahay ilaahay intuu soo dejiyey oo kutub ah, kutub iyo suxuf aa la yidhaah ilaahay intuu soo dejiyey. Suxuftu waa boqol, kutubtuna waa afar. Suxufi Ibraahim wa Muusa aa kuugu daliil ah. Muga suxuftii intii la siiyey oo ambiyaal amba rusul ah lixdan, boqolkii lixdan shiisaa nabiyullaahi shiisaa binu aadama la siiyey, soddonna nabiyullaahi Ibraahim aa la siiyey, tumanaa soo hirtay boqolkii, boqolkaas tumankii soo hirtayna nabiyullaahi Muusa aa qabla towreed, towreed horteed intaan towreed la siinaa la siiyey. Suxufi Ibraahim wa Muusa way iyo Ibraahim aladii wafaa meesheedii, labada suuradoodba siday caddayhayaan. Kutubta munazalada ah sidaas haddii loo qaybiyo ogow boqolka iyo afarta kutub, afarta kutubaa kuu soo hirtay. Afarta kutub nabiyullaahi Daawuud waxaa la siiyey zabuur kutubka la yidhaah, wa aataynaa daawuuda zabuuran. Nabiyullaahi Muusana waxaa la siiyey towreed. Nabiyullaahi Ciisana waxaa la siiyey injiil. Nabiyullaahi Muxamed sallallahu calayhi wasalamna waxaa la siiyey furqaan. Afarti kutubna waa kuwan. Boqolka iyo afarta kutub, kutubkaynu xabad kama tegin, saas horta u ogow bal. Macnuhu wuxuu yahay maa faradnaa fi lkitaabi min shayin alaa qira suuratu ancaam fiiri dhiyo muga kutubkaynu waa wada xambaarsan yahay shircata wa minhaaja wa musaddiqa limaa bayna yadayhi wa waa kutubtii oo dhamo afarti boqolkiiyo afarti kutub waa xambaarsan yahay kutubkaynu. Kutubkaynu hadduu xambaaray waahee shani weyn oo waa cilmi weyne. Waxau korka ka saaray faatixada, isagoo kutubku intaas heesta faatixay bal iga qabow. Dadka adduunka jooga ninkii ugu fahmo badnaa waxaa la yidhi cunug yaroo ahaayo todoba jir qur'aanka uu ku xifdiyey todoba jirnimo, waa haddana xereystay tumaya todoba usugoo jiro u yimidi macalinkiisii ilin macalin waa nabadoo weynaaday oo wuxuu yidhi maanta iska faatixada akhriya taada uu kordhibi aw macalin waa giftay dhaxabana toosisay faatixa dhowr faatixada akhriya dhowr taada hoos dhowr armaqal ardaal kaanu yiri macalin hee waaye oo macalin haddaad ka darta ardaal dhoraalka akhriya yiri ilaa ardal ilcumuuri ha ku timaade ardaal dhowr muga cunugii yaray tumay todoba jiree waa sii xereystay usugoo todobaatan jir ah iyo kasii weyn oo ka yimiday cilmi doonasho. Hadduu cilmi doonasho ka yimiday awow abgow dad ah oo u yimiday dadkii qarnigiisa ayba lecdeen hoor ratiga soo hoyaanay tigiyow dabar ka furay dabar waxa la yidhaha baadiyaha dabarkii a ku dhacay lugta cagta ah waa gartabtay ratigii gartigiyaa gartabtay xirigii uu faniiniyey mugdi waaye meelahanu ka taataabtay waa soo waay ratigu waa qabyur low aan cilmi lehana waa soo dhammaystiri lahay. Waxaa jira ratiga seediisa xooggeedu intuu la-eg yahay cilmi xisaabaaya hawada xisaabaaya dabcigoo dhan dabeecada waxaasoo dhan xisaabaya kabacdi iyo taakiso dhulka admow yaallo soo qabahayso haddana sii xiraysa duqi isagoo sii gandabaya fahmada badnay aa reer ugu dambaysay cilmi lama gaaro lama dhamay karo wafawqa kulli dii cilmin caliimun meesheera ka fiirso muga. Waxaa jirta dadka midka ugu fahmay yarayna asalaamu calaykum iyo wacalaykum asalaamaa la bari waayey asalaamu calaykum de haddaad u timaado dadali waa ka dhumi haddii lagu yimaadna asalaamu calaykum lagu yidhaha wacalaykum asalaam dhahali waa ka dhumi haddana waa damiim baliida oo aad iyo aad u daran. Waxaa la yidhi waa loo dhigay midigta jeebka midiga jeebka bidixa asalaamu calaykum iyo wacalaykum asalaam loogu kala gelish dad hadduu u tago muga horta waa akhrisa iyo kacsado uu leeyay asalaamu calaykum usugyaa la salaamay isuga hee owle iyo kacsado uu wacalaykum asalaam leey muga dadka ninkii ugu fahmo badnaa waa kaas ninkii ugu fahmo yarayna waa kaas raxmaddu waxay ahday boqol boqole waa kutubda qaarkood yidhaahay raxmadda boqorkaa yaqaana laakiin raxmaddii boqol kuqiyaas sagaashan iyo sagaal waxay jirtaa waayahay aakhirada weynika badan
maxaa kuu soo yeeray hal xabo? Hal xabo adduunka la soo dhigay, adduunyada halkii xabo aa makhluuqoo eel isugu naxariisaa. Xataa riyu cunugaarinkoo nuujays lugta kor waqaade ramada waalidka sidoo kale, geel kuma wakaa lugta kula ma roogsado, faras haddii la raacda cunugiisa isuga uga taga maayo laba ajarooyin ku xambaarto ee dabada cunugiisa la raaraca raxmaddii waayo raxmadda fiiri war cadaaday.